kulanka maanta ee golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeysay amniga, siyaasadda iyo miisaaniyadda maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa kulanka kadib ka warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziz Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu magacaabay guddi ilaa 8 wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay guddigaas oo kala shaqeyn doona hay-adaha kala duwan ee ku hawlan sidii cudurkan looga hortagi lahaa iyo hay-adaha dawliga ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqeyn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu sameyn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen gudoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole doortay gudoonkii ugu sarreeyey gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen. Waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen. Cumar Buule, Aerial TV, magaalada Muqdisho. Ma macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin? Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn si seegnaa 9 jeer isanifta calaashaan, kuma calulsami cid kale sariflaha geedi mooye. Ka sarifo geedi money exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad doolar kaash ka dhigayso, raac xidig 377 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, raac habkan xidig 277 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo. Habka sarifka ii dahab: markaad doolar kaash ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib afar geyska taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.74 xidig, geli cadadkaad rabto kadib afar geyska ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.